Waraysiga gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa maanta xilka u kala wareejiyay taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Sanaag, gaashaanle sare Axmed Siciid Gigaroor, iyo taliyaha cusub ee qaybtaasi loo soo magacaabay gaashaanle sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaana munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta taliska booliska ee gobolka Sanaag ugu horeynba ka hadlay labada taliya qaybed ee xilka la kala wareegayay, waxaana ka mid ah hadalladoodii: xil wareejin aanu la kala wareegayno xilka iyo mas-uuliyadda qaybta gaashaanle sare Cabdirasaaq, oo aada wada garanaysaan, oo ah taliyahaan idinku cusbayn, oo ay tahay markii saddexaad oo aanu xilka kula kala wareegno xafiiskan. Runtii labadayadu waa jeclayn inaanu Sanaag ka soo nasanno. Isagu wuxuu isii dheeraa waayo aragnimo badano, wuxuu ka yimid gobolkii Sool, laakiin waa looga maarmi waayey. Waad aragtaan marna anigunbaa soo noqonaya, marna Cabdirasaaq. Waad arki doontaa taliyayaashoodina way joogaan. Waxaa ka mid tiro gaadiid fara badan oo qaybtu leedahay, iyadoo ay jirto weli baahi gaadiid. Haddana gaadiid aan yarayn ayaa maaragtay jooga. Waxaa jira gaadiid, ma garanaysaa, technika oo qaybtu leedahay, iyo hub. Waan ku wareejinayaa wada shaqeyn wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Walaalkeena waa sii sagoo tegeynaa Axmed Siciid. Runtii waa markii saddexaad aanu xilka kala tirsanno, sida uu sheegay. Dee waxay qadar rabbi bay ku dhacday. Oran mayno, maana dee doordooran inagu mid kale marna meel ma doorane. Waa markii saddexaad aanu xafiiskii kala tirsanno, saaxiibkay Faisal Cabdi Bootaan. Runtii waa run, meel baanu ka soo wada jeednay, wax badan baanu soo wada maray, isku ciidan baanu ahaan jirnay. Ugu dambeyntii waxaa madasha soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro, isagoo halkaasi ka soo jeediyay hadallo iskugu jira dardaaran iyo bogaadin. Waynu ka wada socon doonaa guddiga nabadgelyo ahaan, annagu waanu isku xiranahay, farquraanu nahay, meel baanu ka soo wada jeednaa. Adna waxaanu ku rajayneynaa inshaa allah inaad naga mid noqoto, waayo dee adaba nooga sii aqoon roon meeshan. Aniga Faisal waa ku cusub nahay arrintu, waxay haysataa adiga tilay kuxuunka asluubto hoos u sii og bahasha. Waxaanu ku leenay kusoo dhawow taliye, wax hadal badan oo kale aynu haynaa saaka ma jirto. Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee RTV, magaalada Cerigabo.